شرفت له سؤالها إسله له صانق نقنا وقت قال لحريرة إنه يري هاي إنه شرح هذا سنة سعيد عوك إني إني داوين دونتو لصاحب كيه الديجري عبد محمد سفريا وحن كبرتي مهما اللي يراهدو إن الرنوي كويان إن الرنوي كويان وحواي وحد صوقر شيء ستي هدي شقين ويان وحي سيدا وحن نقضان بعد لنولا نيسا درينك وقت إنه يران كرنا ودرين نبعة لكن سوى الجرة قدونك يحلبان ندا iyo gudiyada hawshan idin qaabilsan waxay ku qasban yihiin inay la noolaadaan waaqaca dooda hadii ay waqtigu dheeraadana waa u wada joogi doona marka su'aalaha isla leh oo waqtiga la xiriira waxaan isleeyahay inaan sidaas u fahamno waxaan ku hormaraa su'aal oo ina weydiiyay xildhibaan Cabdisamad Macalin Maxamuud midda waqtiga la xiriirta waxaan isleeyahay meeshaas aan ugu gudbaa مدى لحريرتا قرار كي بارلمانكا لبداكن شانية طبان نيقايا إن أمورها لوكالا قادو ديبو إيجيس فرسامو إيو أمورها ودا حاجوتك سياسية أوباهان أو مدبا مرلان نميو أرنكاس أو كوق إحنا قرار كي غلاها شعبكا مركا أغل كسرى مجرينين وأنسيحي لبداكن شانية طبان wuxuu ku saleysnaa waaga in wala xajoodiyada u dhaxeeya dowlad goboleedyada iyo dowlada federaalka ay waqti qaadan doonaan laakiin markii dowlad mudaxiladkii kan ka horeeyay waxa dhismay iyo kii ka sii horeeyay dowlad goboleedyada wala xajoodkii umuraha siyaasadda ay ahayd inay labada heer dowlo ka wada hadlaan ee ku qeexan qodobada 122aad kontaniya afraad kontaniya saddexaad afartaniya afraad dowlad xajoodkoodii waa la soo galay oo waa la soo exhaust gareeyay sidaas daraadeed baahidii abuurtay waaga in dib u eegis farsamada lagu horumaro umuraha siyaasadda wada xajoodka u baahan dib loo dhigo meesha waa ka baxay xildhibaan Mahdi Guuleed أبو مران لحريرة وقت قيلو يريها هاي حانو ملينا سنة ترسيد عوكا كجوابي لا تشيغا لحريرة دولة قبلة ديادة سؤاشا لحريرتي إن صدن عشو آن يكون نعيكرين قرال لدى لو قد بيو دولة قبلة ديادة إي هاي أداها الدولة دا إن صدن عشو يرتهاي ما معنه إذو إنا أنه قد ديادو إنتي بحان إلا صوت شنيان waa inay kasoo jawaabayaan su'aalaha hadba la xiriira ee la weydiiyo kasoo qabo hadda marxaladda koowaad markii aan dhameyno waxa barbar socon doona la tashiyadaas oo aan la tashan doono qaybaha bulshada kala duwan la tashiyadaas waxaa sidoo kale dhinac socon doona la tashiga umuraha ku qoran qodobka labaad ee habraaca ee sheegaya in xafiisyadaas ay ra'yigooda kusoo dhiibtaan muddo 3 bisha waxaan u gudbayaa aragti ama su'aal ma aheyn laakiin aragti ay xildhibaan Faayiza Maxamed Jeete ay sheegtay oo la xiriiray in aragtida la qoro lana tixgeliyo arrinkaas waa lagama maarmaan habraaca ayuu ku qoran yahay labada guddiga la socodka oo kaashanaya guddiga madaxa banaan wuxuu qaban doonaa fiirooyinka iyo aragtiyada xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed xubnihiisa ay halkan ka jeedinayaan fiirooyinkaasna waxaa lagu soo dhaafi doonaa soo jeedimaha imaan doona marxaladda 3aad iyadoo lagu soo dhaafay aragtidoodii intii suurtagal ah meesha hadba inta ay fiirooyinkii qof kasta fiirooyinkiisana inaanay soo geli karin waa ogtihiin oo waa aragnimo ayaa u leedihiin laakiin waxaan ku xaqiijinayaa hoosta ka hariiqaya in aragtiyaha iyo doodaha halkan ka dhaca la qaban doono isla markaana la tixgelin doono intii suurtagal ah xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur su'aashiisa waqtiga la xiriirtay waxaan isleeyahay waxay raacaysaa su'aashii waqtiga oo jadwalkii uu sharaxay senator Saciid Oke
taladiisa ku aadan umuraha in si mas'uuliyad ah looga shaqeeyo oo looga baaraan degana waa tala wax ku oola waxaan u maleynayaa in cid walba naga mid ah inay saaran tahay su'aal aad u muhiim ah wuxuuna weydiiyay la xiriirta habraaca oo habka codeynta su'aashaas inkastoo aanay maanta fadhigan xiriir la lahayn haddana si dadban ayay xiriir u leedahay sidaas daraadeed waxaan rabaa habraaca hadda wuxuu dhigayaa in gacantaaga lagu codeyn karo magacyeerisna lagu codeyn karo qoraalna lagu codeyn karo sideedaba doodii codeynta la xiriirtay habka loo codeynayo oo fadhigii habraaca 28-kii iyo 29-kii bisha maars halkan ka dhacay habraaca markaan dib u eegista kama dambeysta ku sameynaynay waxaan tixgelinay xerhoosaadka labada aqal qodobka 31 xerhoosaadka golaha shacabka fakhradiisa 3-aad iyo qodobka 28-aad fakhradiisa 2-aad xarafka T ama ta xerhoosaadka aqalka sare labadaas xerhoosaad oo iskaga mid ah in habka codeynta golayaasha ka dhacaysa haddii aan dastuurka ama xerhoosaadku si kale u dhigin wuxuu noqon ama baarlamaanku aanu go'aan kale ka gaarin wuxuu noqonayaa cod furan oo gacantaaga sharci dejintana markii laga shaqeynayo umuuraha xeer dejinta wixii xeer ka jiro oo ama dastuurku aragti ka leeyahay ama xerhoosaadku aragti ka leeyahay waxaa lagama maarma waa muhiim inaan mar kale lagu noqon oo aragtidaas jirta oo xerhoosaadka labada gole ay la tixgeliyo saddexda hab codeyn oo meesha ku qoran haddii aan baarlamaanku maalinta codeynta dabcan maalinta codeynta go'aan laga gaari doonaa codeymaha golaha ka dhaca oo aan dastuurka iyo xerhoosaadku si kale u dhigeyn sida ku cad xerhoosaadyada labada gole waxay u dhacayaan cod furan waxaan filayaa inaan wax ka taataabtay waxay aan ka tageen waqtigooda iyo maalinta munaasabka ahaa baa la wajihi doonaa doctor cilmi wuxuu la weydiiyey su'aal la xiriirta dib u eegista baarlamaanka 9-aad iyo baarlamaanka 10-aad iyo dib u eegista hadda aad wadaan sidee iskugu xiran yihiin waxaan xildhibaanka u sheegayaa in dib u eegista baarlamaanka 9-aad iyo 10-aad uu sameeyey ay saldhig u tahay soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka iyo in horyaala dadaaladii iyo waqtigii galana lagu kordhisay nuqulka hadda idin horyaala oo uu ku salaysan yahay waxaa lagu soo kordhiyey meelaha heshiiska aanu ka jirin markaas oo hadda heshiisyadii madashu ay gaartay xilliyadii dambe wadatashiyada haray maxay yihiin ayuu sidoo kale doctor cilmina weydiiyey wadatashiyada kuwii lasoo sameeyey ee arrimaha heshiisyadu aanay ka jirin iyo wadatashiga culimmadu hadda sameynay iyo wadatashiyo kale oo hay-adaha dowladda iyo dowlad goboleedyada heerarka kala duwan iyo wadatashi kale oo isaguna qorshaysana la xiriira waxgaradka iyo cuqaasha oo kii culimmadu ugu horreeyey oo dhici doona ayaa iyaguna jira oo la xiriira umuuraha heshiiska laga gaaray oo hadda heshiisyada 5-ta ah ee la gaaray ay saldhig u yihiin arrinka la xiriira meeqa sano kadib ayaa oo doctor cilmi asagana uu weydiiyo ah meeqa sano kadib ayaa dib u eegista 2-aad noqon doontaa waxaan filayaa arrinkaas waxaa lagu maareyn doonaa cutubka u dambeeyo kala guurka waxaana 4-taan cutub hadda kuma jirto laakiin marxal transitional articleska qubanayaasha ah ee dastuurka u dambeeya ayaan filayaa inuu ku habboon yahay waana arrin su'aal muhiim ah xildhibaan mucallimo isagu su'aashiisa waqtiga unbay la xiriirtaan filayaa aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin waxa aan iloobeynaa waa nalku soo celin karaa waa ka jawaabda.